ودنا دافيه ka jirtan kal iyo laaban ilaa mar kale saaka maxaan leenahay waxaan leenahay saaka horta waxaan soo dhigistay wiil soomaaliyeed muuqaal soo duubay wax badan baa la kacay oo rag waa birq waa min jadhuub waa kan bambu afka saa uga soo jiray alla maxay sir hayaan alla maxay sir hayaan ay qarinayaan alla maxaa naag birriqada joogta oo uumata ah oo qarsata ah oo luuqmadow la gasha ah naaluu qiimadaba waa la iskaga dabeeyey wadwada xiiqsantiin waxaad ku leedeen raggii baa waashay raggii baa afar guursanaya raggii baa yaacaya dee ninku wuxuu raadinayaa naag raganimadiisa qirta naag raganimadiisa qirtu raadinayaa ilaahay baan ku dhaartay wax kastay tahay dameer hadday tahay wuu ku raacaya naagta raganimadiisa qirta taana samayn kartaa wadnaha ma leedahay mise waxaad falaasta shaaha intaan kariyaan ku shubo kaloo laga soo shubo naga taaya qaylada sariiraha ka soo yeedhay gabdhaha soomaaliyeed wiilasha unbay yaryadaan oo yidhahdaan waa kan waa wax matare waa dharaq naadba wax matartaa tahay belaaye yahay hadhowtoole wax kale ku meeraysta dee maxay maxay baan ahaa naa gabadh nool lagama tagee isi soo uruuri oo halka lagaa ka soo dhacay garo oo halka reerkaa guldaroladu ka soo gashay garo oo halka ninkaagu uu ka jilcay garo naa ninka waa bahdilmaa haddaan raganimadiisa loo qirin oo la tusin wuxuu yahay un miiska loo saarin waaw waxaan idiin sheegaa siay guryaheennu u dhisnaadaan aynu guryo qurux badan iyo awlaad qurux badan iyo waalid isku kaban aynu helno gabdhow nolosha wax ka bedela aniga xanjahaya calaashanin oo korontadu yan idinka tegin marka yaa hawlaha waaweyn lagala saacadaha waaweyne waxaan idiin sheegaa kaliya labaan salaamayaa waa walaasha yasmintiina yaska soo booqo youtubekayga haddaad ku cusub tahay sabskraabtana gambaleelkana labadaba waa dhankaaga dee hawlihii kalead ku daraysidna waad ku dari karaysaa sirtu waa dhadhanka dhadhanka iska hagaajiya sariiraha wow nolosha qoyska nolosha qoyska in laga hadlo waa xaq burburka waxa inoogu wacan oo ay la burburaan guryaheennu oo ay loo kala tagaa dirbe dad aroosoo kale ayaa cidad arkaysa dad waxaad arkaysaa ninkii oo dirbe booday oo naag kale guursada baa arkaysa waxa waxaa keenaya mataqaana waa qancin la-aanta sariirta dusheeda ka jirta nalka iga dami luuqo madowlaga naa ninkuma gidaar buu rarayay naa ninkuma gidaar buu rarayay maxaa qaldan dee ayaa wax ma idiin sheega maxaa qaldan baa la leeyay naa qaladko dhan waa idinka guriga wuxuu la dumay oo la kala kacayna waa idinka because waaba xijaabka dhakada iska siisaan naa wax ma idiin sheegaa naa yaadhaheen guuxiya gariirlaay naa guuxiya gariirlaay waxa ragga lagu haystaa naa ninka ragga raganimadiisa u qirde u qir ninka ragga raganimadiisa oo dareensii wuxuu yahay bal inuu cagaha kala dhunka u maayo ta waqtigaagana ee aniga haygu mashquulin hadhow oo ha oraninen way waalantaha way kanaysan tahay wax waalani ma jiraan noloshu waa afar beri adoo noloshaadiba ku raaxaysan baa waxaad noqotay tilaagad wax lagu shubo oo laga shubo isna wuu dulmanya waa kaa wiifle oo marba naag kale raadinaya meel ku dagu raadinaya naadi raggu hadday helaan hal naagoo dhinac walba ka dhammaystirta wallahi inayna dhaqaaqin wallahi inayna dhaqaaqin oo dhinac nagu soconay aniga taa layga sheekayn maayo because kaan anigu iska furan kalarka intan iska laalaadiyey xaalad anigu iskaga furay baana iloobaynin weligii wuxuun anigu iloobayn dee anigu ma dhiman dee ma dhiman de ilan way ragga soomaalida way yaabanyi waxay sleen waxaan xidha waxaan idinka hoosaya ma meyd beetalo anigu waan noolahay ma dhiman laakiin saynu u badannahay dumarka soomaaliyeed waynu dhimanno nayaahe garo meesha lagaaga soo dhacay halka lagaa soo galay ereerkuu ka gubto ka kala kacay garo xiiqsanaane haddaad aragtid gabadh ninkeedu jecel yahay oo kabaha la daba sido oo heblaayo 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 la leeyahay oo ha dhicin ha jabin la leeyahay waxay dhahaan way sixratay may sixrana wax sixirka daran bay u haysaa ma taqaanin waxaa sixirka ka daran sixir wax la yidhaahdo anigu ma aaminsani laakiin sixirka jiraa ee jimsigayga ku dhex jiraan aqaanaa naftaydan inay wada sixir tahay baan aqaanaa ninkana anigu ma sixro gabdhaha wan wanaagsanina ma sixraan laakiin sixirkay hayaanbaa ah sixir iyaga jirkooda ku dhex jira ma adeegsataa kaa ma taqaanaa mise gu halkanaad kaysaa wuy furay wuyga tegay naag buu raacay way sixratay may sixrane sancay ku dheer tahay waxaan ku dhaho garan maaye ciil baad gudishiin wallahi billaahi maahmaha soomaaliyeedba waxay ahayd nin shan wiiloo cadcad waa ka tagaa shan dheri shan wiiloo cadcad waa ka tagaa laakiin muxuuna ka tegin gabadh nool kama tago nin gabadh nool
oo nolosha ku jirto kama tago, xitaa hadda iska furto kama samro, anartu ku sheegayay halka lagaaga soo dhacayna waa halkaa nin caruur ma daneeyo la iskala yimid saaxiib, noloshu waa wax yar, ma nolosha ku raaxaysta, silicu dhinte meyd ha noqonin oo meesha ha dinaanin, raggana ragganimadooda faraha ka saara, ninka ragga ragganimadiisaad faraha ka saarta markaad u qirtid wuxuu yahay. Laakiin hadduu meesha uu garaacayaaba aanan geeda ka soo baxaynin, maxaa naasaasi caqli maaha. Sidan si ka bedela noloshuna nolol ku bedela, markaas waxaad ila timaada aniga igu soo noqdo oo yaasmiine wallahi waxaad sheegsay waan aragnay igu dhaha sariirihii baa qayliyay, way qayliyeen sariiraha baan idin idhi. Achilad kala kashay.